وررك كي ماني يدوليت كي مغالد لاس عانو دي حارنتو قبل كسول يوكوسو ورمي ان تاليها لغو مغا عابا عبد مدوبي او كمي ده هوغانك عيدا مدى داتك ديغانك اي اسي سيقا تومو لا ارك يا اساغو عيدا مدي اغو بدنا جيني يفرمها كلادوان اي دقالك عيدا مدى انتردا بدن او هوغاميني يو تاليه عبد مدوبي ايا لسوغريني يا ان ساعده لسو دافي اي غارين اغا كلادوان او فرما او اها عيدا مدى اسي سيقا تومو وحانا عيدا مدى او ادو تيربادن وطنا قاديد كدقال اي هوبكو علوسبا اي دفاعي اداك قليان اغاق كالدوان سيدو كلا عبد مدوبي اي هالكاسي وحاو قدباد او جيدي اسكرتا كالدوان اما عيدا مدى اساسي اي هالكاسي كجرا اساقا او لصوبان ديگه موقال او كولي هاي وحان قلي دونا دقال كي اوغو ادكا او اه قول اما جيري وحاو شاقاي in markaan uu san dagaalka ahayn duulan yar oo kooban iyo sidoo kale in si dhumaalaysiya ay ciidamada Soomaaliland habeen u soo weeraraan balse runta la isku arki doono taasi uu ku sheegay in ay ku guuleysanayaan ama geeri ay tahay dagaalkan sidoo kale waxa aagaga kala duwan gaaray ciidamo hor leh kuwaasi oo sida la sheegay ee tababar u soo dhamaaday maalmo ka hor waxana ciidamadaasi oo la qalabeeyay ee gaareen aagaga kala duwan ee duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhinaca kale taliyaha ciidamada maamulka Soomaaliland Nuux Taani ayaa soo gaaray furumaha dagaalka ee ciidamada maamulka Soomaaliland ku sugan yihiin حلي أبابل كي وقدم بيي أي وضعن إذا مدى مامول كاسومالي لان مصبيحي إيا نوح تاني أيان دوان كدواجيي إن أي قاديان دقال كلي أو علوس وحانا إذا مدى مامول كاسومالي لان ودوان صوتا وبرك كواسي أو لشيغي إن أي هايين أردي وحكبرني سي مغالوين كالي دوان مامول كاسومالي لان لكيني فرماها كالي دوان إيا دقال كا taliyaha ciidanka Soomaaliland General Nuux Taani ayaana soo gaaray taliska ciidanka Soomaaliland ee oog maalin ka hor waxana la sheegay in sidoo kale uu u sii gudbay aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Soomaaliland halkaasii ku sugan yihiin wararkii ugu dambeeyay ee halkaasii ka imaanaya ayaana sheegaya in labada dhinacba ay halkaasii ka wadaan dhaqaaqyo culus oo dagaal waxana abaabulkan uu yahay kii ugu dambeeyay dhanka iya ida mada SEC ayya waxay halkaasi ka wadaan abaabul xoogan oo dagaal waxana mar waliba laga cabsi qaba dagaal culus oo markale halkaasi ka dhaco sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyay iyo xaaladda xilligan ee ka jirta aagaga kala duwan ee duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal aad u qaraar ayaa goor dhaweyd ka qirxay markale aagga bari ee saldhiga goocade halkaas oo ciidamada SNM ay isku diyaarinayaan in ay guluf ka qaadaan si ay uga baxaan aagga bari ee saldhiga goocade dadka ku sugan magaalada Laascaanood iyo aageeda ayaa xilligan oo ay isku diyaarinayaan salaada jumcaha waxa si toos ah ay u maqlayaan madaficda iyo rasaasta la isweydaarsanayo dagaalkan ka dhacaya aagga bariga ee saldhiga goocade ayaa waxa ka dambeeyay oo soo qaaday ciidamada SNM ee naflacaariga ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay dhankooda sheegayaan in aysan jirin dhaqdhaqaaq gaar ah oo iyagu ay sameeyeen taas beddelkeed ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay ka jawaabeen isku dayada naflacaariga ah ee ciidamada SNM ay sameeyeen waxay sidoo kale gabi ahaanba meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa tooska ah ee ay sameeyeen ciidamada SNM aagan bariga kahor dagaalku inta uusan ka qirxin waxaa jiray madaafiic kooban oo la isweydaarsaday waxaa saxigay madaaficdaas in ugu dambeyn dagaal toos ah u dhacay dagaalkan ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC waxa uu warqabada TV u sheegay in ciidamada SNM ay u muuqdaan in si weyn ay u soo abaabuleen isla markaana ay qorshe badan geliyeen dagaalkan iyo qaabkii ay u xoojin lahaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay xoojinayaan awooddooda waa iyo sidoo kale dhammaanba ciidankooda waxaana sheegay in markii ugu horeysay dagaalka ay ku bilaabeen hubka waaweyn ee garabka laga tuuro ee loo yaqaan baasuukaha iyo dhowr qori oo kale oo nooca garbaha laga tuuro taas oo ay sidoo kale ka barbar dagaalamayaan maanta
جديد كا هوب كانوا عيدي سكر الدوان أي ساريه سراكيش حقو درر كا إس إس سي وحينو شاقين إن مالميه لصودا في دقالة دي أقودن بيه دعي انتبادن أي ديب أوليغان هوب كا جديد كا سارن سبب لحريرتا إن دور شير جديد يا غاريال دقال كا أي أكسو غلين لغاقو بي أو مالميه دن بي أي عيدا مو لقطة أم إفنتري أو كليا أي كود دقالة ميه ماان تاسي حال كسيدي هوري واسكب الدلي او وحال سوولين ايا ان اي اديكسين ايان هوبكا قاديد كالاسارو اسلامر كان اي سي توس او قاتين قو آنكا ان اي توس او نغدان حبنو كاقا قيب قادان ايا هولاها كالدوان اي هوريالا يسيدو كالي تلابوين كوحكو اولكا اي لين عيادو اي سيدا قاركا او قادان ايا يدو مروالبا لما هوران اي تحاي ان لما يلمريو قو آنذا يتلابوين كالدوان اي لين عيادا اي قادان ايا ku aanadan iyo tilaabooyinkan ayaana wax ay yihiin kuwa saameyn ku yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka culaysyada kala duwan ee dul saaran iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya iyadoo arintan ay u muuqato inay tahay mid saameynteeda leh baaxadeeda leh culayskeeda leh isla markaana ay dhinacyadu ka jawaabayaan ciidamada xaqdir KCC waxay sheegeen in hadda dagaalku uu si toos ah u socdo isla markaana dhinacyadu ay isugu deersanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ilaa iyo hadda saraakiishu waxay sheegeen inay xaqiijin karin qasaaraha dhinacyada kala gaaray ama qasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen ciidamada SNM waxay saraakiishu sheegeen in aysan jirin ilaa iyo hadda labada dhinac mid horumar sameeyay dagaalkuna uu aad u culus yahay sargaalkan warqaba TV la hadlay waxa uu sheegay in SNM ay dagaal ahaan maanta aad isku soo abaabuleen isla markaana ay dareemayaan dagaalkooda iyo qaabka ay u soo xoojiyeen waxa uu sheegay in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay yihiin kuwa mar walba ka awood badan kuwa kaga horeeya arrimaha dagaalka iyo kuwa sida tooska ah u jabinaya talaabo walba iyo go'aan walba oo ay qaataan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay hadda si cad u sheegayaan inay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay ka jawaabi lahaayeen dhammaanba isku dayadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan go'aamadooda iyo sidoo kale isriixriixooda ayaana wax ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqamada kala duwan iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si cad u rajaynayaan in dagaalkan ay soo afjaraan waxayna u arkaan ismarka la fiiriyo qaabka ay SNM u dagaalamayaan arrurta naflacaariga sida loo soo abaabulay hubka culus ee ay maanta ugu dambeyn kood kaydkoodii la soo baxeen in aysan dib u dhigan gaadiidkoodii dagaalka oo gebi ahaanba gaadiidkii dagaalka ay xabadda soo geliyeen arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in ciidamada SNM ee naflacaariga ahaa ay soo wada baxeen isla markaana ay si toos ah doonayaan in ay uga jawaabaan dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh marka la fiiriyo xilligan iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa hadda waxay si toos ah ugu jiraan xilliyadoodii ugu fiicnaa waxa ay qaadanayaan waqtigoodii ugu muhiimsanaa waxayna si cad bannaanka u soo dhigayaan guud ahaanba tilaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda u muuqda inay yihiin kuwo marnaba aan la dhayalsan karin waxaa saraakiishu ay inoo sheegeen marka la fiiriyo qorshahan ciidamada SNM ay soo degeen haddii maanta la jabiyo oo sida hadda ay u socoto garabka waa dhulka jilibka loo sii dhigo ee laga adkaado laga gubo gaadiidka isla markaana looga adkaado furimaha dagaalka in ay tahay meeshii ugu dambeysay mar haddii hubkii cuslaa ee kaydka ugu jiray maanta bannaanka lasoo dhigay mar haddii gaadiidkii dagaalka lasoo safay mar haddii caruurtii oo dhan lasoo gubay oo xabadda lasoo geliyey culayskoodii ugu badnaana ay isugu geeyeen aagga bariga haddii la jabiyo waxay noqon doontaa kama dambaysta marka ciidamada SNM ay isdhiibi lahaayeen oo qoryaha ay kor u taagi lahaayeen waxayna saraakiisha xaq u dirirku ay xaqiijiyeen in maanta ay waajibaadkaas iyo shaqadaas gudanayaan ayna ku qasbi doonaan ciidamada SNM inaysan ka dhex bixin gudaha saldhigga gooja cadde oo halkaas ay ku jiraan waqtigoodana ku qaataan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa isku dayay waayihii lasoo dhaafayba in ay ka soo baxaan godadka iyo sidoo kale boholaha gooja cadde ee ay ku jiraan waxaase bannaanka taagan libaaxyo loo carbiyey
إن أي مدح كود التوكتان يدو إن حيدو أي قاتين إلى أي حد إنت اللوجي هاي قامو يتلابوين وحق أولا تحاس أمو تشينيسا حالة دا يسيدو كرع وليس دا باحد له إي آقا قاسك التاقن عقبادها يعوليس دا قارك آه إي أي وچاهيان أي أموغ دا إن يهين كوا آن مرنبا وحلقا قبان كرين إسلامار كانا سي توس آه بنانك أصو ليغايا لباتوين كا يسيدو كرع هلعية دا رسمي آه إي أي كدها أما اللوغاها كولي جران مسبيحي وحا حد سي توس وغسو هرچيستي بلشدي مقالة دا بورما دادك بورما وحا أي أفعاد كوليهين مكا سيميد أهان كرنو ندام إيا مامول چفقاره أي ليدهي مكا سيميد أهان كرنو غو آن نكو ميران كرنو عدقار أه أو أمو قطة إني إيادو سي توسا وقادان إيسو غو آن ندا مني يلي كرنو مامول بيل ليدهي إن بيل كالي لغو مامولو مسبيحي وحا وحا ننكا برناكا صوريغي إسلامار كانا حقيقي إن چفديسا يسيدو كالي marka la fiiriyo jifooyinka kalaba ay ku kala duwan yihiin arimaha tooska ah ee xilligan dul hoganaya waxana si toosa ay dhinacyadu u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen go'aanadooda kala duwan taas oo muuqata inay tahay arin xilligan saameynteeda leh axmed raana waxaan leeyahay waanu naas hooyo wada nuugnay oo da saddexaad daydiya adiguna ama ku qabtay ama iqabatay inta waxa ay raaca hadaanu nahay reer Haaji Jaamac Ahmed nafna hanoogu turin nafna kugu turimayno adiguna intaas aan ku leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdiqadir Bile Jaamac Ahmed jooga meesha la yiraahdo gobab raaxo ka tirsan guutooyinka dalkooda iyo dadkooda daafacaya ee xaq u dirirka jooga meesha la yiraahdo gobab raaxo موسبيحي هالبان ليه إن عمباشر هالبان ليه إن بلالان هالبان ليه أحمدران هالبان ليه محمد شعر روان هالبان ليه موسبيحي هالبان ليه هيو مانتي سمادو يسوي ما دين رول بانتي أيا قوان لغا قاري إن عن قبل كسول إيا دقموين كهوستاقا إيا وحي بيشا اللي يدهدو بيشا اللي يهدو دارو دارو كربانو بحيا إن سر حكومين أو ساقدم نوع حكومين ما أنت عصا استمر دول بهانتي أي جوان كك جاري إن عم باشنا هالبان ليه بهديديد بهالبا عدلك عنا إن أبو الله أنا وحن ليه نمك هذا نمك هذا جوجا شهر سدو إن عم باش ما أنت هذا جاك فوق نمك هذا جوجا شهر سدو إيه مسألة شهر سدو إيه وروحنا يسوع أبها أبو الله الجروين أبو الله أحمد بلا أحمد بلاري أحمد برو وأني من كي قاري ديري أبها كدري موسى بيحي عيد كذا أنت أنا وجود من موسى بيحي أبها سجى مرقي سي سجى عبي نوح تانا أبها لفيس سجى روحي أحمد رانا وحن لي هاي وأنا الناس هو يود النجني وضع صدحة ضيدية أديقنا أما كقبتي أما إقبتي أنت أوها إيراعة hadaanu nahay reer Haaji Jaamac Ahmed nafna hanoogu turin nafna kugu turimayno adiguna intaas aan ku leeyahay ina jaamac dhuwa waxaan leeyahay nimankii aad u ruuxinayso ee hoos ordayso waa nimankii barigii dagaalkii labada ardaa ahaa ee labada beelood labada wajahadood kala dhexmaray daarood iyo saaqba leh markaan kor u baxo waa nimankii meeliba tilmaan leh waxaa inina la yahay axmed waxaa inina reer jibriil waa nimankii 30 ka nin ee reer jibriil meel is saaray 25 ka kadin ee lamaana jeecsi ee waliba axmed jaalay iyo 23 madax oo reer jibriilna la yeleeyayna waa nimankii dhacay waa nimankii ku qiyaameeyay meeliba tilmaan leh waa nimankii yiri dawlad ba dawladina way dhacday dawladina way dhalatay ee qiyaamada jibriil aadana leeyay ina kaahin ba kamida muuse biixi ba kamida waa ragga hadirta maamulka haysta adiguna waa adiga maanta masalaha horsiida markii dambeera qoortaag bay u bixiyeen meelba tilmaan leh adigana intaas aan ku leeyahay ciidamada waxaan leeyahay wixii xagga jira inta wali waa la idin rabaa inta aad nooshihiin war soo baxa laakiin waxaad ku tala gashaa
إن أنا نفلا إذا كنت ترين نفنا هنوجو ترين أنا نفنا نوجو ترين